كلمة السرت والسؤال. بسم الله، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. walaalyaal maanta waxaa ka hadlaya mowduuc aad u muhiim ah. Adoo dhunsan yacni habaabsan gurigaaga iyo meeshaad u socdaa garan laadahay. Riya haddaad ku aragtid in badan dad ka mid ah way ku riyoodaan, micnooyin aad u badan ayay leedahay. Micnooyinka ugu muhiimsan ayaan insha Allah halkan kusoo koobaya. Adoo dhunsan micnooyin aad u kala duwan ayay ka hadlaysaa. Waxayna waafaqday sideedaba riyada dhunsanaanta xaaladaada qofka iyo xaaladiisa. Haddaa ku riyootid adigoo dhunsan, ficlan waxay ka hadlaysaa in adiga ay dareemaysid kelinimo, mise aad dareemaysid dhibaato iyo mashaakil aad ka sheeganaysid, aad raadinaysid xasilooni. Sida adigoo dhunsan oo meel raadinaya, adigoo raadinaya caadi ahaan nolosha camaliyan inaad raadinaysid xasilooni, degenaansho, meel aad ku nasatid, aad ku nafistid. Qofka markuu waa qofka caadi ahaan mashaakil iyo dhibaatooyin la nool. Adoo dhunsan micnooyin badan ay tilmaamaysaa. Gabadha la guursanin oo kale iyadoo gurigooda ka dhunsan, laga yaabaa inay gurigooda dhibaatooyin ka sheeganayso, gurigooda dhexdiisa aan ka haysanin raaxo iyo degenaansho. Sidaa darteed ay ugu riyoonaysa iyadoo dhunsan. Adigoo dhunsan waxay kaloo tilmaamaysaa qofka ku sugan qafla, matalan aan ku xirnayn rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, oo yacni caadi ahaanba nolosha camaliyan qofka wuxuu ku sugayaa qaflo. Riyada dhexdeeda waxaad arkay adigoo dhunsan, midaasna way ka turjumaysaa. Markaan leeyahay adigoo dhunsan, qof walba xaaladiisa ay tilmaamaysaa. Waxaan codsan lahaa inaad si fiican aad u dhegaysataan oo yacni aad isku cabirtid fasirka riyadaada iyo xaaladaadi aad markaa ku sugan tahay. Laano adigoo dhunsan micnooyin aad u kala duwan ayay samaynaysaa. Haddan riyadu waa hal riyo oo ah adigoo dhunsan. Kelmadda sirta. Hadduu qof in badan ku dhibaateeyo oo mar walbana cafis ku weydiisto, ilaa intee in leeg ayaad cafin kartaa? Jawaabta qaybta kommentiga iigu soo qora. Anigana ra'yigayga waa idinku soo biirisan doonaa. Gabadha la guursanin hadday ku riyooto iyadoo dhunsan, waxay tilmaamaysaa hadday tahay qof wax bartay inay imtixaanadii waxbarashada ay ku adag tahay. Hadday tahay qof xiriir leh, rabama xiriirkeeda meelaha dhibaatooyin ay ka jiraan. Waxay tilmaamaysaa hadday ku dhex dhunsan tahay, matalan hadday ka dhunsan tahay gurigooda oo kale, waxaa macquul ah inay gurigooda dhibaato iyo mashaakil ay kala kulmayso. يعني إذا gurigooda ka lunsan hadday riyo ku riyood ay ku aragto riyo. Adigoo lunsan caadi ahaan waa mashaakil ihu gabadha la qabo hadday ku riyooto iyadoo lunsan. Micnooyin sidaas oo kala duwan ay tilmaamaysaa. Hadday ku riyooto iyadoo dhunsan, rubama ay ka shakisaa ninkeeda, yani museer iyo shaki waxyaabaha ay jiraan. Hadday ku riyooto iyadoo gurigeeda ka lunsan, ربما ay jiraan mashaakil maca ninka familkiisa waxyaabaha wax sidaa ku saabsan. Cumuuman waan ka xumaa inaan idin niijibiyo, laakiin dhunsanaanta maaha riyo 100% wada wanaagsan. Inta badanba riyo fiican maaha, sida caadi ahaan u xuntahay. qaybo wanaagsan way ku jirtaa. Matalan gabadha la guursanin hadday ku riyooto iyadoo meel aan la aqoonin ku dhunsan tahay oo kale, waxaa laga yaabaa guur inay noqoto. Hadday ku riyooto iyadoo dad badan dhexdooda ay ku dhunsan tahay, rubama iyadoo niman badan damcaan yani guur iyo waxa ula soo bandhigtaan. Halkaasaan kusoo koobay walaalayaal, laag noo saara, noona sheer garee asxaabtiina la wadaaga. Assalaamu calaykum.